بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي وأصدقائي في الله والعليه قالك هو صد وضع إن شاء الله تعالى كيس وضع مقال عصب إن شاء الله مقال كان إن شاء الله تعالى سيدة صاحب بضب النقاع الصدين ومقال قيمة إن شاء الله أنا سليه هاي واحد مركاسي علميا أيوك الأوغان دونا أصحاب هذا دباتوين مركاسي جرا أو أيوب هايهين إن الله سبحانه وتعالى نقوض هاي أي أوغادان يعني وحويان عيوان كان aanu kaga hadli doono jinka ama sidee ayuu markaasi kugu salid maaya ama markaasi ku daba dhiganaya jinka adiga lagu raaciyay ee qariinka la yiraahdo isagoo markaasi heshiis la soo galaya saaxiirinta ama markaasi boqorka quranaada mowduucan ayaa ka sheekayn doonaa oo cajaa'ibtiisa wata marka kowaad haddii ay tahay markii kugu horeysay insha allah nagu soo biir oo muqaalka ku soo biir janalka ku soo biir like share gray subscribe sar aadna u mahadsan tahay insha allah wax badan waad ka faa'iidi doontaa sida asxaabta horeba ayna la wadaageen insha allah adiga hadda hor u joogtay oo ku mahadsan tahay saaxiibyaal waxaad baa idin ma sheegayna idinka maxaa yeelay channelka waa channelkiina waxaan aaminsanahay insha allahu tacaala inaad macluumaad badan aad ka kororsateen allana haynagu adaafac dhammaanteen marka kowaad walaalayaal insha allahu tacaala sidii caadada noo ahayd ba intaanan shaqada gelin aanu ku salino nabigeena sallallahu alayhi wasalam allahuma salli calaa muxamed wacala aali muxamed ma sha allah aad u mahadsantihiin walaalayaal ilaahay idin dhowr dhammaantihiin sala calayka allahu ya calam alhuda واستبشرت بقدومك الايام ان شاء الله تعالى عفيمات بنديره تشينيا وحان كشيكين دمانتيد وا عفيمات يا دبي دنك عفيمات كان كفيرينينا ان شاء الله تعالى وحان رجينينا ان فائده بدن كهلي دون ان شاء الله مقالك وحوغا ير شرحات بدن وبان اوغيسا وركه مسيب بدينيو سو دواد ان شاء الله رسولك عليه الصلاه والسلام حديث لغا وريي ايا رسولك كشيغي ان او جيرو معنا قف والبقرين انه ليه يعني جن اسغ الراعيي او متسلط كو قف كدبا سوده او مر ولبا وسواسيه رسولك عليه الصلاة والسلام يسأل صحابي صلى الله عليه وسلم وشاقي وحيري رسولك يويدين وحيكون رسول الله أذيك حتى مجن أو قرينة يا الله هاي رسولك حيري ها لكن الله يقرقر قريب ويري أني كيغا هو إسلامي أو كما قال صلى الله عليه وسلم سيدوك لقرين كانين وجروا وقفك للراعي الله يقرأك يسأل شاقي قال تعالى قال قرينه ربنا ما أضغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد الله مركو لي سبحانه وتعالى ادونك مركي نارته اي غلان اهل النارك ايو قبسن يا اله و خلي قرين كان ايا عباديه قرين كان سدان ايو كدحيا ربنا ما ضغيت ولكن كان في ضلال بعيد الله و خلي لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد مد ولبا مركاسي وعيد ايو الله سبحانه وتعالى اسمي مركا قرين كاسي مر ولبا يسق وحا ويان شقدي سكو واد الهي سبحانه وتعالى هو كي شيء وحويان اديغا يا مركاسي لو دبا دغاي لاجل الوسواس و كوسواسيو قفكي الله كرب سبحانه وتعالى نوا كهريا قفكي الله سبحانه وتعالى ومكنسيو غانتا كدغانا قفكاسي و حكمايا مركا وحويان و لاسباب الله سبحانه وتعالى وغياي يعلمي الله سبحانه وتعالى لكن شقديس وحويان اسغو كو دبا سودا للوسواس لكن حلقدنا وحويان سيده ايو تسلد يغو نقنايا يعني وحرمنا ان شرحنا سيده جين كان قرينكا ee waswaasinta in macaasida tusi jiray ee khayrkayga fogaan jiray quraan akhriinta iga seexin jiray ee xumaanta markaan fiirsanayo ila raaxaysan jiray ila fiirsan jiray filimada iyo muqaalada markaan fiirsanayo musalsalaadka jecelaysan jiray habeen 8 saac soo jeedaayo hadaan kitaab quraanka qabsadana nus saacana soo jeedi karin hore ku hurdaayo shaqadaas waswaaska ah salaad iga reebay jiray xumaanta ay fari jiray ee hadana mashaqo kale uu qaban karaa wuxuu qaban karaa tasallud calayk adiga adan ayuu kula wareegaya tusaale ahaan fiiri dadka saaxiibinta u taga marra jeena saaxiibadaas inay halkan ku jiraan laakiin macluumaadka ninka saaxiirka markii uu noqdo saaxiirinta hata ma wadaahan saaxiir waxa jiro kabiire oo weynaday gaalnimadiisu weynatay xiriir la leh diinta waa weyn iyo boqorada shaadiinta ayaa markaasii marka qofka u galo wuxuu kuleeyaa adiga hebel hebel Soomaatiid ha waa ku aqaana adiga hebel hebel tahay saaka hebel la soo kulantay alaabta raadinaysa halkaas ay kaaga lunsantahay Soomaa alaabta saaka walaalaysa waxyaaba qaybiyad ayuu ku sheegay qofkaasi soo ku ogaaday ma qaybka looga waxyooda ma awli ilaahi ba maya ma yahla wallah la wallah ma han benti suway waxa uu la shaqeeyaa qariinkaaga ayaa adiga tasallud kugu noqday qariinkaaga la adeegsaday jinka adiga kula socda wax walba adiga ogtay oo ogeeyay jinka adiga kula socda xogtaado dhan daily oo ogeeyay wax walba sameeyay soo ogeeyay ilaa kortaaga ninkan waa kula socda mar walba xogtaado dhan oo ogeeyay macluumaadkaaga dhan waa hayaa ku daba socda marka jinkaasa ninkaasa adeegsanay saaxir kastana ma adeegsan kara la saaxir kastana ma adeegsan karo saaxirka markuu kabiir noqdo way tusaale ahaan saaxirkan sixirka ku sameynaya ama sixirka dadku ku sameynaya waxa uu xiriir la leeyahay malik min muluk al jin ama shayadiinta mid kamida saaxibihiin
qofkaasoo u adeego shahaadiintii asiga loo soo dhiibay u adeegaan xogta dadka ka soo qaadaan waxyaabihii kale. Laakiin midkan shaydaanka qariinka ah oo qariinka adii watay isaga waa ka weyn yahay, waa ka shaydaansan yahay, waa ka kabiirsan yahay. Tusaale ahaan dadka qaarkood markay u tagaan wuxuu leeyahay dahab ayga dhumi, dahabka ma kaa dhumaha, waxyari sug. Wuxuu la sheekaysanaya qariinkaaga, asiga ayaad og meeshii alaabta dhigtay uu ku ogyahay, asiga waxyar kadib wuxuu leeyahay alaabtaada xaggii xaggay taallaa. Islaamihii iyo dadkii kale ee aan aqoonta lahayn caamada ahaa ninkaasi madaxay ku dhunkanayaan, wuu soo garguuranayaan bila caleyk. Qariinkaaga keliya uu adeegsaday ninkan, shaydaannimo ayuu adeegsaday ee wuxuu og yahay haba yaraatee ma jiraan. Haddaba sidee ugu suuragalaysaa marka su-aasha isweydiintumada waxa weeyaan, sidee ugu suuragalaysaa ninkan saaxirka ah shaydaanka ah inuu qariinkayga isticmaalo? Qariinka si toosa ulama soo xiriiri karo, qariinkana adiga intuu kaa tago si toosa markaasi xogtaadii macluumaadkaaga uma gudbin karo. Cadaadistii alle ugu talagalay subxaanahu watacaala marka hore awooddeeda u lahaa ka badan kuma saari karo, laakiin tasallud ay jiro. Sida ogtihiin shayaadiinta sida dadka adduunka joogan oo kale ayay iyagu nihiin, qabiil qabiila ayay leeyihiin. Shayaadiinta jinka ha noqdo iyo maradad ha noqdaan, waxaa ugu sareeya shaydaani laciin, ibliis ayaa ugu sareeya. Ibliis waxaa ku jira kuwa la yidhahdo ka hooseeya isaga, khawaadir, kuwa madaxyaweynta oo shayaadiinta ah. Shayaadiintaasi madaxyaweynta waxay u taliyaan jinka oo dhan, ayay u taliyaan qaybahooda kala duwan. Jinka marka qabiil qabiila ayay leeyihiin. Jin la yidhahdo jinil firaar boqor ay leeyihiin. Jinka la yidhahdo jinil qawaas, kuwa badda quusa ee badaha ku jira, iyagana boqor ay leeyihiin. Jinil caashid waxay leeyihiin boqoro. Jinil tayaar, jin biibaa jiro, waxay leeyihiin maligay leeyihin boqor ay leeyihiin. Khaadim alxamaa, mid laa jiro musqulaha, midka u qaabilsan ee musqulaha ilaaliya, iyagana waxay leeyihin boqor. Mid oo sixirada loogu talagalaa jiro, iyagana boqor ay leeyihiin. Quranaadan dadka la socda ee jinniyada dadka la socdaa, iyagana boqor ay leeyihiin, ay ka amar qaataan. Saa darteeda qofkan waxa uu marka hore uu la hadlayaa kawaadirta shahaadiinta ah, ilaa ninkan saaxir weyn ayuu noqday, shahaadiinta ayuu ka mid noqday, shahaadiinta ayuu ka mid noqday ninkan, iyagoo la cuntaya, la qadaya, uu la shaqaystaa. Kaas ayuu u tagayaa oo wuxuu weydiisanayaa, fariin u dirsanaya, wuxuu leeyahay hebel in hebel in hebel, ninkaasi ah waxaan u baahanahay qariinkiisa inaad markaasi aad tasallud iigu samayso, aniga aad igu soo xirto, asiga aad ku tasalludo, asiga aad ku xirto oo uu dhibo. Yacni qariinkii boqolkiiya lagu soo xirayaa, boqolkii qariinada oo jinniyaasha dadka raaciye dhan ayaa markaasi ula xiriiraya ninkan. Markaasuu fariin soo dirsanayaa, boqolkii uu fariin u diraya wuxuu leeyahay hebel bin hebel, ayaan u baahanahay qariinkiisa in isaga lagu sallado. Kadib boqolkii ayaa amraya hebel bin hebelkii waa lagugu sallidayaa. Ninkan marka gacanta ayuu kugu dhigayaa, jinkii qariinka ahaa marka hore waswaasin kari ayuu ahaa, markan laakiin gacanta kugu dhigayaa, adigoo dhan ayuu gacanta kugu dhigayaa. Xogtaadu waxaa isticmaalaya saaxirkii, macluumaadkaadu u gudbinayaa, sidoo kale adigana waa ku dhibayaa. Sidee ayuu dhibayaa marka? Sidee ayuu dhibayaa? Saaxirka awood uma lahayn inuu aniga qariinkayga isticmaalo, laakiin awood khaariji kor u sii maray, boqorkiisu isticmaalay, ama boqorka ayaa jinka qariinka wuxuu ka amar qaadanayaa boqorkii qariinada, kadib saaxirku saas kula shaqaynayaa. Haddaba markii lagugu soo sallido qariinkaaga, wax badan ayaa iska kaa bedelaya, wax badan ayaa iska kaa bedelaya. Marka koowaad, wuxuu gacanta ku dhigayaa infacaalaadkaaga, falcelintaad oo dhan asaa gacanta ku dhigaya, waswaasiin lagu daray falcelin, falcelintaad oo dhan asaa gacanta ku dhigaya. Wax walba, wax walba infacaalaadkaaga, marka qof aad rabta isdagaashaan waxyar, waxaa kaasoo fakanayso adoo ku talagelin ood ka shalayn doontid, kalimaad aan fiicnayn, hadallo aan fiicnayn ayaa qofka ku ridaysaa, waa lacnadaysaa waalidkaagaad islamarkii ku afcelinaysaa dhegaha. Markaas sixir oo waxa la isticmaalaya, markaas ogow sixirka qariinkaaga la isticmaalaya. Sidoo kale casabiyado kaa dhigaya adiga dhamma nervous systemkaaga bull weeyaan, nervous systemkaaga zaaid waa, boqolkiiba sagaashan waxyar uma dulqaada kartid, dulqaadkoo dhan waa kaa tegaya, wax yariis uma dulqaada kartid. Waxa waaye islamarkii lagugu soo degaya, indhahaga xasaanaya, waxaad ku dhawaanaysana dadka la yidhid, waxaa kuu soo kordhaya qalqal iyo cabsi fara badan oo nafsadaada mar walbaad baqaysaa, qofaad arkaysa waa ka naxaysaa, wax yariisaad dareemaysa, walwal iyo walbahaar ayaa kugu soo deganaya. Nafsadaada raaxa ma qabto, wax walbood heshid adduunye kastood haysatid kuma raaxaysanaysid. Yacni nafsadaada waa lala wareegay, ninbaa iska maamulanaya, wax walbood jeceshahay, wax walbood necabta ogyahay, wuu ku dhibaya. Marka sidoo kale waxaad jeceshahay arrin ayaa rabtaa, aad ayaad arrin ugu dadaalaysa inaad heshid, juhdiga ku bixinaysaa, waxaad leedahay maanta waxaan rabaa inaad saakadan baatigan soo iibsado, inaad soo iibsada maayna, soo iibsada maayna, waad ku celcelinaysaa, yacni waad ku madax adeegaysaa, laakiin cilada jirta ma taqaanaa? Marka aad soo iibsatid kuma qancaysid, kuma qancaysid, haddana waa sidii wixii aad leedahay, waxaan saa ma umalaynayn. Yacni qanaacada dhan buu kaa qaadaya, wixii waad soo iibsatay, waad ku madax adeegtay, wixii waad rabootay, markaad sakeensatid xagga u dhigaya. Cunto oo kala jeclaanaysa, aad baad iskugu dayaysaa,
waa saaxiibkaaga, walaalkaaga, ninkaaga, waad ku adkaynaysaa. Walow mee, walow mee, keena leedahay. Markii lagu keena bis haddana haddana kuma qanacsanid, macnaha waa kula wareega ninkan, macnaha wax baad rabtaa eber waay. Laakiin calaamada ugu daran mataqaanaa, shaki, shaki miiran ayaad noqonaysaa, shaki miiran ayaad noqonaysaa. Wax walba waa ka shakinaysaa, wax walba. Tusaale ahaan, irid ayaad soo xirtay guriga, waa soo xirtay, waa soo xarootay, isla markii waxaa kugu soo dagax ku leeyahay iridda maadan xirin oo malaynaya. Soo fiiri bal, waa soo baxaysaa iriddii, aad fiirinaysaa imasa ayaa kugu dhacdo. Billaa caleyk, runta sheega, waa malaayiin jeer. Alaabtii xagga dhigaysaa mobilkaaga, isla markii wuxuu ku leeyahay alaabtii aad xagga dhigtay ma taallo, kasoo fiiri, waa fiirinaysaa male. Alaabtii wuu kaa qarinaya markii qaarkood, shaki miiran buu kaa dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay ma weyse qabtid oo ku dhaca salaadda markii la galo, kuu sheegaya xataa shaki ku gelinaya, waxaa laga yaanaa weyse qabtid. Kadib waxa ku leeyahay maweyse qabtid, maweyse qabtaa, maweyse qabtid, haye wax yariis or hawshaada dhanba, wax walba jeekina kuu diraaya. Iska fiiri ku leeyahay, mafsan samaynne, waana samaysay. Marka shaki miiran, waxaad ka shakinaysaa dharkaaga inuu daahir yahay, inuu weyse leeyahay, inaad tukotay in kale ka shakinaysaa, waxaad noqonaysaa shaki socda. Qof walba aad ka shakinaysaa, qofka ama ku sixiro ku dhaca doorabo, dadku kugu diraaya, raashigaad cunaysid oo kugu sixiraya, biyaad cabaysid, adigana waxaad noqonaysaa qof shaki socda. Hadda calaamada isku aragtay islamarkii carar, ruqya sharciya saar. Sidoo kale ilaawitaan, ilowgaaga zaaid buu noqonayaa, ilowgaaga zaaid. Inaad wax ilowdid waxay noqonaysaa wax gayru dabiiciya, macnaha caadiya ka baxday, yaa aad bay wax xildheeraatay. Alaabaad xagga soo saartay, daqiiqad kadib waa lagu weydiiyey, maleh madaxaad ruxaysaa, aniga ma dhiibin, ama waad wareeraysaaba, waa xaalad aan caadi ahayn. Marka ilaawshiyo aad u badan ayaad isku arkaysaa. Sidoo kale calaamada waxaa ka mid a hamaansi, hamaansi afkaada fidaysaa, maatana aad ku jirtaa indhihii ilan aad ka keenaysaa. Waa goorte hurdaada kasoo kacdiya, waxaa laga yaabaa caawo dhan waad hurdaysay, daqiiqadna maadan seerayn, haddana subaxdii markaa hawl yar qaban rabtid ama qur-aan akhri rabtid ama wax kala samayn rabtid, islamarkii waa lagugu soo degaya. Hurdo waa kana kale, adiga iska qaad hamaansi. Sidoo kale oohin, oohinta wax yariis marka aad la falgashidba waa iska barooranayaa, war qofkan waxaa leedahay waa khushuuc badana, qalbi jilacna, war qalbi meesha ma yaalo, mana jilacna qalbigiisa, ee qariinkiisa gacanta ku dhigay ninkan, waa gacanta lagu dhigay, waa la maamula, isaga maaha raqbadiisa maaha. Yacni qofkan qur-aan u maqlaya kasoo qaad, telefishin u sita qur-aan u maqlaya, ama qofa qur-aan akhrinaya, ama qur-aan u shidanaya, islamarkii qofkan idinta waatana waxaas leedahay bismillah, qofkan khushuuc badanaa, qur-aankaas uu la falgalaya, beentiisa waaye, adiga maaha walaal, waa qariinkii waaye, muxuu rabaa. Haddii la khushuucay way jiraan dad khushuuco, ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda jilciy way jiraan, laakiin adiga markaa khushuucaasi sax maahan. Waxaa laga yaabaa shaydaankan qariinka ah wuxuu diidaa inaad qur-aanka dhegaysatid, saa darteed oohinta ayuu kugu boojaynayaa. Oohin aan meel jirin, adiga qofka fiiri, ma aayadda markii la shidaba horamaad ka weynaysaa maya, qofka inuu dhegaysta ku tadaburaa, kadib uu ooyaa khushuuc kadib yimaadaa. Laakiin qofka markii la shidaba horaad ku ooynayaa, haddii wax yar dad isku dhacaan horow ka barooranayaa, qalbi jileec ma jiro, wax xanuunsay qofkaas, qariin ayaa saaran. Soo ma arkin dad islamarkii faq iska ooynaya, iska markaasi qaylinaya. Marka saas weeyaan, dadka qaarkood laga yaaba inay dhahaan axmedow soo ilaahay ma joogo, aaw ilaahay soo nama dhihin, xafada waxaa jirta malaa'iku ilaalinaysa oo adiga dhan ku xirsinaysa, aaway ku haysay shaydaanka sida noo dhibaya ee annaga dhan nala wareegaya, maxay tahay walaal? Ilaahay wuu joogaa, Allah subxaana wa tacaala xayun daa'imun laa yamuut, ilaahay wuu ku ogyahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala noloshaada dhan asbaab ayuu ka dhigay, asbaabta haddii aad raacdid waa safe groweysaa, asbaabta haddaad raacdid kuuma soo dhawaa karo shaydaan iska daaya, saaxirka ugu weyn wax kuma yeeli karo. Laakiin qofka markuu asbaabta ka baxaan ka hadlaynaa, asbaabta maxay tahay? Qofka haddii uu maantan weyse qaadkiisa dahaareys u dhowran tahay, qofku maantan adduun qur-aan akhrinaya, qofka haddii maantan uu qur-aan salaadii ku jiro, qofku maantan adduu adkaartii akhrisanaya, qofku maantan adduu dikri ku jiro, hadduu xumaantii ka fogaado, shaydaan maahayna saaxirka ugu waxba kaama qaadi karo, mana kuusoo dhawaan karaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa anaga insaan ayaanahay, waa hilmaamaynaa, marka ilowna ayayna soo galayaan. Laakiin haddii xirsigaadu xiran yahay oo dikrigaaga uu xiran yahay, alla aad ku xiran tahay subxaana wa tacaala, goorma kuusoo dhawaanaya, maba kuusoo dhawaan karaba, mana kuusoo dhawaan kara. Marka asbaabta allah subxaana wa tacaala soo nama ilaalinaya, haa, laakiin ilaahay muxuu kugu ilaalinayaa? Asbaabu kuu sheegay waxaani waxaan samay, waad badbaadaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa lagugu sheegay, qur-aanka akhri, ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa sharta. Adkaartaasi akhriso, ilaahay subxaana wa tacaala jinka iyo shayaadiintu ka ilaalinaya. Aayad kursi akhriso, ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Weyse qaado, ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Meelaha qadirka ah, bulaacadaha iyo qashinka iyo meelahaasi, ha dhexmarin, hala seexanin, ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Meelaha mugdiga iska ilaali, ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Gurigaaga dhalaha ka shidin oo musalsal dagaal iyo cabsi ha shidanin, ilaahay wuu kaa ilaalinaya. Dad waxaa la sheegaa oo guryooda ta dhalo ka shayteen, dhalada markuu dami maago la leeyahay car dami dhalada, caadi baa loola hadlayaaba, caadi loola hadlayaa, shaydaankii wuu la qabsaday, musalsalka aa fiirsanay siduu la qabsaday.
عار دمي وكلية دارا ما دمي كرت ولا قاعد دابا شيء ذي كواسين تيجارين كبير وعجوري وكل دال دالين وكوب نم عيستين سير كاغ سير فضوت كاغ ما يلان إن أتكلم كاغ ذي عن توضك بحديد مرك الله سبحانه وتعالى وكو إلى لنا يا لكن حكوا إلى لنا بأسبابه أسبابه كوسة مي إلهي أسبابه كوسة مي وحول بقى لك ما تجين وحول بقى له كوسة مي وحول بنا حلو كوسة مي وحول بحلا يوسف مي حل كمرك هدي أديك قادة ويسد إلى هاي حساب تهذي كومر رافعي إلى هاي سبحانه وتعالى وحي وكوشة قدر عدد وابد بعد إسا أسباب تاسمر قدر عدد وحفظ دقاء إلى هاي وكو إلى لنا يا هذا ذكرت آخر سطو ذكر قال الله آخر سطو قرآن كآخر سطو ويسا قادة تو واد حجاب أنتاي وحك سود وان كرم عليه عرا لغوص ولا واد واكاس عدك عد كغوص وبرير كرتم عليه ساحرك أسيق فشل ماي وحوش يجا يقفك سحرك كل ما جرى أنا يقفك صاحبك كما قبكره محي لي أود الله سبحانه وتعالى يقصر يسوي حمبارسني قفك ما تنا بقرو آخرنا يا ما تنا ذكري وآخرنا يا ما تنا لا إله إلا الله محمد رسول الله أيه كل جيّ ما تنا صلي جنب محمد صلى الله عليه وسلم أيه هيستا هذا بس يوح لوجا قادة قفك سلوم برد واك كربا يعني إذا كنا رأينا ولا الإياه الله سبحانه وتعالى وحوش يجا يقول هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكرون الألباب نك الله حرق يسقف صدق يكنك الأسكوميد ميا صدق أيدا سوكلوي قفك عالمك قفك الأسكوميد ميا ميا قفك الله حرق يسقف صدق يقفك الأسكوميد معه حتى بقى أنت صديق أوجادي محاصر منايا علاج كوي ولا الواحد ويان واحد آخر سنة يسا مروا البحر كواحد قرآن كان نجيسه قرآن كان آخر سنة علاج كي هو كاس قرين كهذا يستجم معه إن الدبيو أما تحليل أما واحد كلا عت يستجم لأن جير كهذا مجلاي سحر كيس وح وينو أذى قعنت كوجليه أو كعذاديو أو مركزي قعنت كوجليه وحرب كوجس ماي أو مرجو كوجدله أو وح والبكون نعسي الدنيا ذكاه وركينه قد كوسي قتتينا أزدشيد استجى شقدي سنتا سواي أستجى مركب مجر كهذا كمجر وكذا وصعدا مسك حد هذه دي جاي نرفع سистем كهذا أذى قرمت أكل كوح حكمايا قعنت كوجليه مرك واحد وقف كان كرتا وكهذا عرر يا قرآن كأخر سكيس بادي قرآن كأخر سكيس بادي قرآن كدقيس سكيس بادي وكهر يا وإحنا كام قبكره ما نكوجو سو ديران كرو لكن مالنتا كسيحتين هذه كوتا لا غانتو كوغو دغايا الا انا غبت بادي دمانته دعفايا ناي اسكما علين كرنا شيادينتان الا ان قبسنا كتابك الله سنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم جيركين انه ظاهر هذا ويسقاتك وسنغا دغين ويسقاتك وسنغا دغين افكينا ويسقاتك يو جيركين كو هيسنا واكا غوليسنا باذن ربي الجلال عدوك يا عدوك الله نغا قبطو رقيه شرعيه ايا جيرتو او مركاسي اد رايدين كرتيد كلا سو دغي كرتيد تر بدن مركا ان شاء الله تعالى كي اد رتيد دغيسو لكن نيتاده صافي ان نقطه اوغو كلسونين قوقب الله سبحانه وتعالى و كخفدنيا حدي اسبابتي سرعدين او كتابك سا قبستين قرانك اقريستين صلاه اد بديسين عبادات اد بديسين هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.